المدن كدواد بالكدب جوابها وحبرشة ذا مجالدة بلدوينية أودي بلوفري أردد وحلاقن كجر امتحان كي وجدن بيسن دكسيات كا محكمة جوبر كبنادر ومان تحكو نقل دوان كره دي اللح يصدن أجانب إذا سنيالا كواس أو كو إذا سنفال برعد نماه شعب كدق مدى مقوكوريا جوبر كيرين أو كهال لعن سحنتا قولها وزيرة مامول كيرش بلادق من مداسي todobaad kadib duulimaadyadii duuladaha ee gobolka Gado oo dib loo fasaxay xilli si xilli eedeymo ee dul hoggaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Hamza Cabdi Barre caalamka intiisa kale qodobadan doorkan idinkaga hayn waxa ugu dooroon habsi ku yaalla waddanka Mareykanka oo laga helay meedka basaaska ugu weynaa dowladda waddanka Raashka ee waddanka Mareykanka soo gudbinta warkan waxay idii soo rageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Marka la isma qulnaagsanta aad soo maqashin waxa yahay qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimada ee raadiyaha Hiraweyn maanta waa maalinta talaadada taariikhda miiladuna waxay ku beegantahay 6 bisha 6aad Juun 2023 markan waxaad ku soo dhawaatan qodobadaasi wali ba qaar kale oo faahfaahsan haduu Allaah idmana waxay idin warami doonaa Yasin Cali Axmed aynu ku bilaawno dhageysal sida hordhaca warkaad ku soo maqashay ku dhawaad bil kadib waxa dib loo furay goobaha waxbarashada ee ku yaala baladweyne xilli ardayd ee xilligan ay ku gudu jiraan hasan dugsiyeedka imtixaanaadka lagu soo gabagabeeyay sida uu ku waramayo wariyahayga Cabdi Majid Cabdiraxmaan Aadan wixii ka dambeeyay 9kii bishii aynu ka soo tilaabnay May waxa hakad ku yimid dhammaan goobihii waxbarashada ku yaala baladweyne waxaana todobaadkan dib u bilowday imtixaanada dugsiyada ay ka qaadayaan ardayda sidoo kale ardayda fasalka 8aad ee dugsiga dhexe iyo kuwa fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maalmaha soo aadan lagu wadaa inay u fariistaan imtixaanka dawladda iyo midka maamul goboleedka Hirshabeelle ay qaadayso dugsiyada maanta imtixaanaadka loogu fariistay waxaa ka mid ah iskuulka hoose dhexe sare ee Almasdar iyadoo maanta ay u ahayd maalintii koowaad ee imtixaanka lagu soo xirayo sanad dugsiyeedka 2022-2023 lagu qiimeynayo ardayda sanadka dambe u gudbaysa fasallada xiga sida uu Hiraweyn u sheegay maamulka ku-xigeenka iskuulka Almasdar Cabdi Fataax Maxamed Xasan Kalmuy ardayda guud ahaan fadhiiso iskuulku waa 350 arday ardayda hadda maanta imtixaanka inoo fariisanaysana waa arday gaaraysa ilaa 300 arday kontanka kale oo xoogaa duruufaha iyo musiibooyinka dabiiciga ilaahay subxaana wa tacaala uu noo keenay ku maqan ayaa iska jirjiray dad iska xanuunsan iskuulku 8kaas dafaadood midda hadda baxaysa ee 9 ku tahay ayaa ka baxaysa waxaan leenahay qayb kale oo iskuulka leeyahay oo ku yaala magaalada Baladweyne qaybteeda halwadaha kale ay gaaraysa waaye 100 wax isku jiraan dugsi hoose dhexe sare inta ay isku jiraan waana imtixaanka ugu dambeeyay ee qur'aanka mise final examinki waaye sanadku ku xirnaayo qaybaha ardayda maanta imtixaanka u bilowday ayaa dhankooda weydiinay diyaar garowgooda imtixaanka iyo saameynta ay ku yeelatay fatahaadda ku dhufatay magaalada ee hakadka gelisay sanad waxbarashadkooda gabagabada maraya bismillaah magacaygu waa Cabdinuur Aadan Yuusuf oo ka mid ah ardayda dhigata fasalka iskuulka Almasdar gaar ahaan waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka baxaysa iskuulka Almasdar ee 44ka waxaan maanta aad ugu faraxsanahay ayadoo taariikhdu tahay 6 bishii 6aad 2023 inuu maanta noo bilowday imtixaanka in badan ayaa si weyn imtixaanka maadaama aan soo beledka ku dhufatay biyo baxo waxyaalo badan ay soo mareen maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta noo bilaabo farxadda nada lama soo koobi karo
أولا السلام عليكم. بعد السلام وحام هاد علينيا مامولك معلمين تا أردد مامولك معلمين تا إسكول كالمصدر إن فتهذه كده مجال ده بلد وين كده وحساك كده بنوع بالله اتحان كده إن فصل كفونتري وحاد وقفر حسن ما أنت إنه اتحان كده بنوع بالله ده وحكم ده أردد اللي قطه خلاص كله بيتولد فوفر إسكول كهوسر لحسارة المصدر إسكول إن ساكي هل كان ساكي تاريخ بتاعي لحد بيش لحد لبعض كل لبعتني سد حدا هل كان واحد ساكي نوجو باللودي امتحان كي إن تيرم كهاي أما امتحان كي وجود بي كاسو عنده كرنو وامتحان كي وجود بي أن كوجل نو إن إسكول كالمصدر أدبو محسن يحيى عبد المجيد عبد الرحمن وفافاين تورك سوجي دينا عيدن كدولة فدرالك سوماليا يسجارة سجود بدولة سوماليا وحي فافاين كبحيين دي بلا وشدة وجي قلابات الدقال في كردان كال شباب يسدو كلي قساري عيدن كدولة كسوجاري دقال كي شباب كي كو قادين مقالة مسيقوايا قبل كقل قدود عمر المحيدين عمر يا فافاين تورك سوجي دينا ciidan ka komandooska xogga dalka Soomaaliyeed ee danab iyo ciidanka gorgorna waxay urgal ka dhana wararkaal shabaab ka sameeyeen deegaan hoostaga deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud halkaas oo ay ku sugnayeen xubno ka tirsan ururkaal shabaab saraakiish howlgalka hoggaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen howlgalka si gaar ah looga fuliyay deegaanada markaasii ee kala ah El Hariri Mariixan oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud waxa intaas ku dareen هذا الكود سراكيش وجيت كولغل كينو ها ميدي كغا جوابيان ويرركا لشباب اي دوان كو قادين ديغان كمزاقوا وستقا ديغ مدع عالديري هالكاس او دقا الحوغنو كود حمري عيد مدع دولاد يوروركا لشبابا سيدو كالوحا اي شاقين نيسيس عندونان هولغلا دا كدنكا اوروركا لشباب الى يوين تلغا ساريو ديغ موين كي ديغان دا اي كغا سوغيهين قبل كغل قدود سيدا عالبور بالهريري وبحو ee deegaanka kale ee gobolkaasi ka tirsan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan gaar ahaan bariga in halkaasii ay markaas ka socdaan howlgallo xoogan oo ay u diyaar garowga wajiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab si looga saaro degmooyinka ay wada ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab howlgalka ay ciidanka komandooska xogga dalka Soomaaliyeed ee danab iyo ciidanka gorgor ay ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Dalcad ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay istaageen howlgalada ka dhanka ururka Al-Shabaab walow madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay sheegeen in deeb bilaaban toonaan maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay ganaaxii kala duwan ay ku riday 36 nin oo eedaysanayaal ajaanib ah una dhashay wadamada Yemen iyo sidoo kale Iran ay ku riday maxkamadda ayaa sheegtay in markaas 36 qof ala qof laga rabo adoon lacageed oo gaaraya $11,000 taas oo ah markaas xukunka maxkamadda ay ku soo riday kadib 3 fadhi oo yeelatay maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay dawladda Soomaaliya la soo wareegtay maraakiib ay ka mid ahaayeen aan rada duuma ay ka mid ahaayeen kuwa eedaysanayaashana isticmaalayeen sidoo ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir محكمة قبل كبنادر يدعو اسكاني ساسباب تسرى كوحو ساسيوا فاسن قضبادا بغلية تضابو فخري بغلية تضابو دسور كو ميلغار كفخرزي سيدهاد قضب كسيديتا يا أفر حرب سيديتا يا أفر قضب فخرزي سكو باد حرب كيسا اي بغلية باتنية كو فخرزي كو باد حرب كيسا دا اي حير كهبك عقاب سوماليات وحي اي دي سنياشا مقاعدو دسرى كوحو سيهين اي اح صدن يلح دا اي دي سني كو كو هشي اي دالله هستو اي كوحو سن قضبادا سرى كوحو سن waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaax oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya una dhiganta $11,000 Mareykanka wadarta ganaaxas 16ka eedaysana hadii la isku darno ay gaareeyso $396,000 labo maxkamaddu waxay sidoo kale lixda eedaysana ku xukuntay $30,000 oo magdhow ah kaluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekedda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29kii bisha 12aad 2022ka laguna dajiyay dekedda Salaala ee dalka Cumaan saddex maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Baluujistan 20 iyo Arsalaan Iran iyo dhammaan qalabka kaluumeysi ee dul saaran labadaas doomood sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay kharashka kaluunka saaran kaluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aaga dhaqaalaha gaarka ah ayna
iibisay maxkamadda gobolka Banaadir kaas oo ahaa 24,850 laguna geday qiimaha dhan ebar dhibi 4 kiiladiiba noqotayna $9,940 oo laga jaraayo kharashka labada turjumaan oo dhan $650. Xukunkan cidii aan ku qancin waxa u furay rafaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay xukunkan waxa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha 6aad 2023ka wabillahi tawfiq gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa dhinaca kale shacabka ku nool degmada Muqokure ee gobolka Hiiran ayaa ka hadlay ansixintii golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ee degmada ka tirsan gobolka Hiiran inay noqoto Muqokure maxamed ibraahim ayaa warkan ka soo diray Muqokure golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhawaan si rasmi ah u ansixiyay degmada Muqokure inay ka mid tahay degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiran ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Degmada Muqokure ayaa ah degmo facaweyn isla markaana 7 bilood ka hor lagu xiray Al-Shabaab iyagoona maamulayay in ka badan 16 sano. Hadda waxaan ku suganahay degmada Muqokure waxaana makroofanka la dhaxqaadnay qaar ka mid ah dadyowga ku dhaqan degmadani iyagoona soo dhaweeyay in Muqokure ay ansixiyaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana uu mahad celiyay. Magacaygu waa Dhibir Cilmi Shiraar ee ku sugan degmada Muqokure ee shalay golaha wasiirada ay ansixiyaan. Runtii aniga horta marka hore aad u soo dhaweynayaa mar haddii aan sheegana taariikhda degmada Muqokure horey ayay saddex madaxweyne ay hor u soo martay oo ka mid yahay madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusuble. Runtii hadii shalay liiri ha lagu daro oo halisi asixin liirana wasiiradu aad ay u soo dhaweyna. Waxaan rajaynayaa in xildhibaanadu iyaguna ay meel mari doonaan, ay sida tahay u meel mari doonaan, sida degmooyin kaleeto dalka ay ka mid noqon doonaan, gaar ahaan degmooyinka Hirshabeelle. Waxaan soo dhaweyneynaa go'aankii shalay wasiiradu ay ku ansixiyeen degmada oo aan rajaynayno inay u gudbiyaan baarlamaanka si u ansixiyaan degmada. Waxaan soo dhaweyneynaa haddaan nahay dadka reer Muqokure iyo bulshada aan ku faraxsanahay. Waxaan soo dhaweyneynaa degmada sida aan ku joognayna magaca marka hore aan haynay degmada Muqokure ayuu ahay ayadaan ahayn. Waxaan rajaynaynaa degmo ahaan in wax badan ay noo maqan yihiin sida iskuulko kale, caafimaadko kale. Haddaad degmada helnay waxay naga maqnaay, insha Allah waxa rajaynaynaa inay noo dhameysan doonaan. Aad aan ugu mahadcelinayaa golaha wasiirada oo ansixiyay. Waxaan si rajaynayaa inay hafraacad dabo iyo waxyaabaha dabo ay si fiican u dhameystiri doonaan oo ila maqnaan digreet ahaan oo madaxweynuhu soo saari doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kanaan aad ugu hambalyeynayaa degmooyinka kale walaalahay oo la magacaabayagana. Waan soo dhaweynayaa, waxaan u mahadcelinayaa wasiirada si aqlabile u ansixiyay degmanimada magaalada Muqokure ee gobolka Hiiran. Inkastoo aniga mar hore ii ahayd degmo 2005 ay iigu magacaawnay degmo, laakiin tu sharciya ma ahayn, maanta sharci noqotay, waa Ilaahay mahadiis. Waxaana sugeynaa waxqabad ka fiican oo inay ay ku tallaabsan doonto insha Allahu Taala. Waxaan u mahadcelinayaa TV-gan oo noo suuro geliyay inaan ku soo gudbino afkaarteena ku aadan ansixinta degmada Muqokure. 7 bilood ugu dambeysay magaaladu aad bay u korortay. Magaalada waagii hore wax yar deganaan jiray oo yaani guriga iska faaruq ay ahaayeen amniga darteed. Maxamed Ibraahim oo maasan yahay duulimaadadii gobolka Gedo taga jiray ayaa dib u bilowday maanta iyada oo halkaas laga soo qaaday dad u badan xujay, sida uu ku waramayo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Duulimaadyadii gobolka Gedo ayaa maanta isu ku meel gaar ah u bilowday kadib markii muddo ka badan 7 ee xayirnaa saarneed. Khilaafkan ayaa muddo ka taagnaa gobolka, kaasi oo ku saabsan ah maamulka garoomada gobolka iyo khilaafka muddada dheer ee u dhexeeya maamulka Jubbaland. Ilaa 3 duulimaad ayaa maanta ka kacaya garoonka Doolo, iyadoo 3 kalena ay tagayaan Biri. Sidoo kalena waxaa la filayaa in magaalada Garbahaare ay tagaan duulimaadyo kale. In ka badan 7 ayay duulimaad hakad ku jireen, taasi oo u sababa khilaaf horey uu jiray. Dadka maanta ka duulaya garoonka gobolka Gedo ayaa u badan dad xujeeya,
oo ku xayirnaa gobolkii dad xanuunsan oo loo dhoofinayo magaalada Muqdisho. Maamulka ka taliya inta badan degmooyinka gobolka Gedo ayaa sheegay in markii hore ay diideen shakhsiyaad ay sheegeen in laga soo diray magaalada Kismaayo, waa sida ay hadalka u dhigeen, balse markii dambe oo arrinkan soo farageliyay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Gedo tan iyo 2019 waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta gobolkaasi maamulka Jubbaland oo horkacayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka soo jeeda gobolka Gedo ayaana diiday dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland. Aad buu mahadsan yahay Cabdisamad Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayo. Warka duhurnimo idaacadda Hiraaweyn ee dhegeysan la socotaan akhbaraadkii gudaha ayaan intaas kaga gudbeynaa. Dibadda ayaynu aadi doonaa markansi ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka. Messi, Ribery, Van Persie, Firmino, Robin, Drogba, Rosinski, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaká, Totti, Ronaldinho. Kusoo dhawaada xubinta duurnimo waxyaabaha ugu waaweyn maanta ciyaaraha suuqa Clipsiga DN saaxiibanigii soo gudbiyay kaftanka Man City ee Guy Gundogan oo 32 jir ayaa ka fiirsanaya mustaqbalkiisa ee kulaabashada kooxdii hore oo kaga soo tagay Borussia Dortmund, iyo sidoo kale wuxuu dalab wali u ka helayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Javi Hernandez ayaa xiisaha qaba ee Guy Gundogan inuu ku qanciyo keenista garoonka Barcelona ee Camp Nou. Barca ayaa isku dayaysay in Guy ay ka gudbiso dalab, sidoo kalena ay keento ciyaaryahankan garoonka Camp Nou. Sidoo kale dalabka koowaad ee Real Madrid Harry Kane wuxuu qiimihiisa noqonayaa lacag dhan 80 milyan oo pound oo euro, ka oo kaga dhigan 69 milyan. Tottenham waxaa yimid tababare cusub, waxaa lagu magacaabaa Sabil Angen Bastoli ayaa dabcan noqday macallinka rasmiga ee hogaaminay doona kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Paris Saint-Germain waxay Chelsea ku garaacday xiddiga qadka dhexe reer Uruguay Manuel Ugarte, waxay ku dhow yihiin xiddiga Ugarte in PSG laga gado xagga u yimaado. 22 jirkan ayay kala soo wareegi doonaan kooxda Sporting Lisbon, sida wararka maanta lagu soo daawacay. Chelsea waxay dareenkeeda oo dhan isugu geyn doontaa xiddiga Brighton Eduardo Moses Cazado, 22 jirkan ayay doonayaan kadib markii Ugarte ay ku guuldareysteen, sida wararku ay jibaaxayaan. Gaiska Standard ayaa lagu soo qoray. Alista ayaa maanta tijaabada caafimaad u mari doona Liverpool, si rasmi ah ayay ula wareegi doontaa xiligaas. Britolana ayay saaxda tijaabada marsi doontaa. Atletico Madrid waxa ay doonaysaa weeraryahanka reer Ivory Coast ee lagu magacaabo Wilfred Zaha, sida jirkan laacibkan ayaa si hore ugu tagay kooxda Palace, welina go'aankiisa mustaqbal ma uusan ka gaarin. Weygantaa xubinta dib ugu qaybaha kaas Firmino, Robin, Drogba. Oy hey, intaas waxaanu kaga soo gudbeynaa xubinta ciyaaraha ee warka dibadda. Aynu aadno gudaha xabsi weyn loo ilaaliyo ammaankiisa ayaa laga dhaxlay meedka sargaal la hore uga tirsanaan jiray ciidamada FBI da dowladda waddanka Mareykankaasi, oo markii dambe isku bedeliyay basaas la shaqeeya dowladda waddanka Raashka. Mareykanka ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixinin geerida ninkan muddo ka badan 20 sano xabsi ku jiray, waxaana ninkan meedkiisa laga helay qolkii uu ku jiray ee ku yaala xabsi ku yaala waa Florenza. Roberto Hasnen oo xoga sirdoon oo dalkiisa lahaa la wadaaga dowladda waddanka Raashka, waxa uuna sargaalkan lacag badan kaga helay Raashka xogaha sirdoon ee dalkiisa uu la wadaagay awgeed. Ninkan oo ahaa basaaskii ugu weynaa ee ka careysiyay dowladda waddanka Mareykanka ayaa kiiskiisa waxaa u fariistay 300 oo wakiilla ahaa, waxayna maxkamaddu ku riday xukun daa'in oo madaxaha ku furta ah sanadkii 2002. Mareykanka ayaa sheegay ninkan lacag ka badan 1.4 milyan oo kaga qaatay Raashka xogaha sirdoon uu la wadaagay, waxaana uu bixiyey xogo sir ah